kulanti waxaan dhageystayaal idin hambo meel walba joogtiin halkan waa studio BBC ee magaalada Nairobi warka waxa idin akhrinaya aniga oo Hussein Maxamed Isaaq saddex qof ayaa ku dhimatay shan kalena dhaawac halis ayaa ka soo gaaray kadib markii habeenimadii xalay weerar uu ku soo qaaday waraabe tuulada la yiraahdo Dhilmaanyale oo ka tirsan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya dadka dhaawacmay qaarkood ayaa waraabuhu wuxuu kala baxay kaliya halka kuwa kale uu ka cunay madax iyo gacmaha hadaba wariyaha BBC da Maxamed Cali ayaa qadka taleefoonka tuulada Dhilmaanyale kula xiriiray macalin Siyaad macalin Maxamuud Gaboobe oo ka mid ah macalimiinta tuulada Goobjoogna ka ahaa dhacdadaasi Cali Fiidki ayaa ilmo dugsi ka imaaday ayaa maartay waraabaha maasi dhexda uga soo dhacay marka waalid oo ilmaha qaar ka mid ah dhalay ayaa ka dhiciyay kiina gacmuhu ka cunay markuu gacmaha ka cunay ayaa xaafadida isla buuqday cid kale u galay maama iyo ilmaheedu markii usbuuda maray maamadii gacmuhu ka cunay kiliya ka cunay cunuga meesha uu maasi ku dhameystay ilmihii kale soo dhaawac ahaana markaba dambe looga cararay ugu dambeyntii meeqa qof buu dilay adiga saddex way dhimatay shanta kalena xaaladooda ma fiicno sideed buu isku maray sideed buu isku maray haa marka sideedii saddex way dhimatay shanna xaaladooda ma fiicno marka sideedan qof markuu cunayay wax wax ka qabto oo idiin soo gurmado oo idinka dhiciyana intaasba gurmadka unbuu nagu daayay ma way hadduu gurmad u jirin kira way ka badnaan laheyd dadka dhaawaca ah ka waran xaaladooda dadka dhaawaca ah hadda kuray iskuulley oo yaryar baa ugu daran oo maaragtay qaar madaxa ku cunay qaar gacmaha ka cunay iyo laba waalid oo ay kale maaragtay midna gacmaha ka goostay iyo maamo oo kilida iyo gacmaha ka cunay markaba hal dhurwaa buu ahaa mise waa badnaayeen mid buu ahaa hal dhurwaa buu ahaa intuu ku dambeeyay asagiina asagii markii dambe sidii loo dilay ayaa maaragtay isla xaafada dhexdeeda lagu dilay tuulada maxaa sabab waa in waqtiga kan uu soo weeraro dhurwaaga dhurwaaga markii hore xooluhu xoolaha iyo cidoodu meelaha ku cuni jiray marka xalay lafteeda maaragtay xoolo badan buu yuulaay isla saacadda ayada eh shan neef oo ari ah iyo afar loo buu dilay marka weerarkaasaytaba markii hore banaanka magaalada aan jirta laakiin magaalada gudaheeda ma soo geli jirin marka waxaan u malaynaya inuu maaragtay waraabo sumaysan uu ahaa sumaysan maxaad ka wadaan waxaan ka wadaa dadka baadiyaha degan ayaa markuu xoolaha ka cunaa ayaa sun loo geliya haye marka sunta markay qabatay ayuu marka wixii uu arkaba soo gaaraya ilaa iyo hadda wax gurmad oo dhinaca dowladda idin kaga imaaday inaad booliiska u sheegteen iyo maamulkii wasaaradda wixii saaran ugaarta ayaa nala joogto hadda caawi waxay leeyihin maaragtay dabiin baan u dhigayna wixii waraabo meelaha imaada haye calayna xagga dowladda waxaa noo imaaday maaragtay sarka abaasweyne u weyn iyo duqeydaha abaasweyne maaragtay gulada wixii saaran marka tuulada aad joogto hadda cabsida ka waran cabsida wallaahi maaragtay hadda tuulooyinka agahayna ee maaragtay laga boqol meesha ay dhahadda maalmo laba ku dilay todoba waa dhaawac meel kaloo meeri la dhahaba saas oo kaleeta sabuul meesha ladhaha saas oo kale ayna la sheegaya marka ilaa bishaanayta waraabaa kasbaa looga cabsanaya marka cabsidii way nagu yari jirtaa marka maxaa keenaya weerarkan inuu dhaco waqtiga kan waraabaha maxaa isbedel oo xagga deegaanka oo dhacood isleedahay horta waxaan wax taariikhoo ilaahay uu qoray dadkii miyiga deganaana uu kasii guuro marka waxaa haddii meelihi cidlaay noqotay magaalada inuu kusoo noqdaa marka yaa kalasayay inuu marka dadkii baadiyaha ku noolaabaa ka guuray ay ka guureen oo maaragtay meelo dogla ay u guureen marka waa inuu magaaladii soo galaa inuu magaalada soo galaa wuxuu cunuu raadsada waay baadiyaha kuma haysto wuxuu cuno miya wuxuu cuno fiican baadiyaha kuma haysto cidooduna ma ogeyay marka midkaana waa mid maaragtay waraaba oo kii dadka cunaaya waay guud ahaan hadda maadaama waaxda duurjoogtana idinla joogto maxay leeyihiin maxay ka qaban karaan hadda waxay keeneen crab bay keeneen dabinka loo dhigaya waraabahay keeneen laakiin waxay ka qaban karaan baan bijirinba maxaa dhacay waxay wax uga qaban karin meeluu kasoo galaya hadday kama warahayaan oo hal dabin bay wataan marka waxaa maaragtay magaalada maaragtay meelo badan u baahan ka soo galaa oo dadku ka soo weeraraa marka waxay ka qaban karaan malaa ilaahay baa dadka qaban kara marka guud ahaan tuuladii waa laga baqayaa bahalkii inaa dadan malkale uu weerar soo qaado waa laga baqaya weliba hada aniga gaar ahaan marka hadda maqrib hadii la gaarin ilmahay dugsiga caawa u dilo ka cabsidaas ani walba ku weerar jirta